وكود بشسي ديدات أغسطو سنة دلواتن كوي لباتن وحان نهاية بوكر علي عداوي كسو دواد خطبادا وقدور كرانو ورركا دوني دي ورباهين تانيسيتي تاليسكا بوليسكا أو بينيي ورر لغو باهيي براحة بلشدا مدحوين سعيد عبدالله داني أو حاريكا جري بنغيغا دحيئة مامول كاسي بنتولان خاركا مدح عيارتو يدي دا وعيادة سو غارين أو حالات دودا أي آت أوليدتو maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo baaq u diray hay'adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi heshiis lagu dhisayo wadooyinka qaar ee maamulkaasi Puntland oo lagu kala saxiixday magaalada Garoowe ee caasimada maamulkaasi Puntland iyo Mareykanka oo cadaad isku bilaabay madaxweyne Qays Saciid khudbadaasi iyo kuwa kale ay ku daawan doontaan saaxiibyal wararka dunida ee warbaahinta Nisiti ee u diyaar garoobay iyagoo intaas ka faafasan marka la habeeyo wanaagsan saaxiibyal waxaanu ku bilaabaynaa sida hordhaca wararka dunida ee warbaahinta Nisiti aad ku daawaneysaan ba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ay oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wararka qaar ee sheegaya in musharaxiin taxar loo soo diiday warqada dambi la'aanta waxaana uu sheegay in musharaxiin ay tageen xarunta si ay diid ah balse aysan jirin cid loo soo diiday warqada سيدي دواتي دادونا مشرحين والربا إني ترتمان لكن أنك بروسيجر دولة دانو كشغينا أنك سياسيين منهن وحن رمنا وح والباء نقبانا إنه سيدا اللغوه الشيئي قلاها وضا ترشيغ قرنكو إني أجيهنا قعنتكو هايان حق إيان واسسو جيدين إياه قفكستو مشرح يو قفكستو إرقويك وحضورانا إياه إن labaaro umada Soomaaliyeed inay durubka galaan labaaro anigu waa soo jeedinaya laakiin qaabka iyo ijraacaadka iyo process-ka loo marayo waa in standard uu ahaado oo kan Ismaayil loo marayo oo loo marayo Garbaharri oo Baydhabo loo marayo Bredweena loo marayo inay standard ahaadaan standard-kaana waa in golaha wada tashiga qaranka Prime Minister-ka dhana ku geynaan oo golahaas geynaa isaguna waa inuu eega haday wax ku daraayaan waxa tan markaa wali ما أنا بلابين إذن لو ديدين إذن هذا لو ديدين ما شرط إلا سينا ما شرط وعبد حسن محمد حجار تليا عيدا كبوليس كصومالية دولة هاد لا يي ورباهين تدولة ده إسلام ركان وحى وبين يي ورك خار إبراها بلشدة لجو به يي آه إن مشرحين تلوس ديدي ورخدة دم بلا أنت مركان وحينو إيجي ناسا حبيال مامل كاسي بنتلان مدحونها دولة جبلات كبنتلان سعيد عبد الله هدني أولة هاد لا يي شعب كصومالية gaar ahaan kuwa reer Puntland ayaa waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay bixiyaan ama ay kordhiyaan canshuuraha si mushaar fiican loogu helo ciidamada iyo sidoo kale hay'adaha dawladda isla markaana waxa uu kuba ugu baaqay in dhammaan hay'adaha ka howlgala maamulkaasi Puntland inay la shaqeeyaan maamulka laakiin hadda dadku nolol degan bay haystaan nin walba mushaar ku filan buu haystaa intay rabta hawl ee kaato rajana waa qaba inay si wanaagsanaan ay dalka haddii dhaqaaluhu kubco oo canshuuruhu kubcaan dabcan nolosha markay adkaato mushaharooyinku way kordhi doonaan haddii la helo mushaharooyinka ciidamada la kordhiyey kuwa shaqaalaha la kordhinayaa waxaasoo dhanna waxay ku dhisan tahay in canshuurtu ay korodho hal mid baan u ballan qaadaynaa dadka reer Puntland canshuurta haddii la bixiyo waxay geli doontaa bulshada lacagtan hadda aan leeyahay jidadka lagu dayactirayaa waxay hordhac u tahay maalin dhaweyd ganacsatada la shirnay tijaabo ayay waxay yiraahdeen boqolkiiba shan bay waxay ahayd inay bixiyaan sales tax waxay yiraahdeen imisa dhawaa bixinaa 0.1 qaybta hadda inta dhawaayaan waa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdullaah Hidani oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Puntland ugu baaqay in ay kordhiyaan mushaaraadka si mushaar fiican loogu helo ciidamada iyo sidoo kale hay'adaha dowladda markaan waxaynu eegaynaa saaxiibyal ciyaartoyadii markaasii ku soo daawacantay weerarkii lagu qaaday ambaba ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka u ah maamulkaasi Jubaland ayaa qaarkood la geeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaana kormeeray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana ay sheegeen in ciyaartoyadani qaarkood xaaladoodu ay aad u liidato labada dhaawaca xaaladooduna runtii waxaan ku rajo weynahay inay gacan wanaagsan ku jiraan dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan rajo weyn aan ka qabnay inay maxaan ku raadayay ay caafimaadaan
kuwa dhintayna allah u naxariisto kuwa dhaawaca fudud gaarayna allah u booga dhayo hadda halkan waxaan ku soo aragnay hal wiil oo maxaan ku yidhaahday hadda saalada qalida ku jiro oo asaga laftiisa qalitaan ku socdo iyo nin kale oo dhaawac fudud qabo oo laakiin firire ku jiraan ayagana waxaan ka rajaynaya in ilaahay sida ugu dhaqsaha badan u biskeeyo una booga dhayo waxaan uga tacsiyeydeynayaa intii dhimatay ummadda soomaaliyeed iyo familka ay ka dhinteen allahna u naxariisto waxaan u mahadcelinayaa dadka soo shaqeeya dhallinyaradan laga soo wada kismaayo inta nagu keeno anigana waa garab taagana insha allah waxa tawakkalkaraamkeena inaan la qabano waa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo booqday ciyaartooyadii ku soo dhaawacantay weerarkii ka dhacay magaalada kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulkaasi jubbaland islamarkaana wasiirada ayaa sheegay in ciyaartooyadani qaarkood xaaladoodu caafimaad ay hadda tahay mid aad u liidata markaan koonfur galbeed aynu eegaynaa saaxiibayaal kulan ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya ayaa baaq loogu diray dhammaan hay-adaha ka howlgala maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya wasiirka wasaaradda maamulkaasi oo ku shirgudoomiyey kulankan magaalada baydhabo ayaa sheegay in dhammaan hay-adaha maamulkaasi looga baahan yahay in ay gargaar gaarsiiyaan shacabka bardaale waxaan rabaa maanta inaan anagu ku hadlaya magaca dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya aan baaq ujeediyo beesha caalamka dowladda soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka in degmada bardaale si degdeg ah gurmad loola gaaro culeysyadii haystay oon horey ogeyn waxaa ugu soo kordhay culeysyo badan waxaan aada ugu faraxsanahay anagoo aada igala shaqeynaya wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud inaan shalay la hadalnay hay-adaha UN-ka aan kala hadalnay dhibaatooyinka ka jira degmadaas maanta baaqaan aan soo jeedina insha allah asaga qoraalna waa idinla wadaagi doonaa haddii ilaahay shir kale beri dhici doono arrintan uga hadlayno waa kulan ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya islamarkaana baaqyo ayaa loogu diray dhammaan hay-adaha ka howlgala maamulkaasi taasi oo ah in gargaar la gaarsiiyo shacabka ku dhaqan bardaale markaan waxaynu eegaynaa puntland saaxiibayaal wasaarado ka tirsan maamulkaasi puntland gaar ahaana wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda maamulkaasi ayaa heshiis lagu dhisayo waddooyin ka mid ah maamulkaasi puntland waxa ay ku kala saxiixdeen magaalada garowe ee caasimadda maamulkaasi puntland kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay labada wasiir ee wasaaradahaasi waxaanu halkan heshiis wada shaqeyna ku saxiixanay anigii wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dowladda puntland heshiiskaasoo ahaa dib u dayactirka waddooyinka puntland waxaa wasaaradda maaliyadda dowladda puntland iyo wasaaradda howlaha guud kala saxiixdeen heshiis heshiiskaasoo ah dayactir lagu sameynayo wadada dheer oo isku xirta boosaaso gaalkacyo iyo dhinacan oo ah garowe ilaa falayriyaale lacagta ku baxaysa waxa weeye lacagta 10 milyan iyo 400,000 or 300,000 ah meelahaas waa wasiiradda wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda maamulkaasi puntland oo heshiis ku kala saxiixday magaalada garowe ee caasimadda maamulkaasi puntland markaan akhbaaraadka caalamka ayaynu eegaynaa saaxiibayaal la taliyaha amniga qaranka maraykanka jek zaluvin ayaa baaq u diray madaxweynaha tunisiya isagoona ku amray in si degdeg ah tunisiya ugu soo celiyo wadada dimuqraadiyadda kadib markii uu axaddii tagtay lala wareegay awoodaha maamulka waxaana sidaasi sheegay aqalka cad madaxweynaha dalkaasi tunisiya khays saciid ayaa dalka geliyey xaalad degdeg ah oo la xiriira faafitaanka cudurka covid-19 iyo sidoo kale maamul xumo si uu markaasi u eriyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi u hakiyo baarlamaanka ulana wareego maamulka dalkaasi tunisiya guud ahaan waa igeyntaa saaxiibayaal wararkii dunida aad kala socoteen warbaahintan city sidaad la socoteenba waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo abuukar cali cadaawe ah dhanka farsamada cumar guux ayaa ka qaabeynayay halka kaamerada mahad muuse mahadi maad arkay uu ka qaabeynayay intaynu dib ugu kulmi doonno wararka dunida ee warbaahintan city kiisa xigana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo isma dhaafna